iyadoo ay yar tahay doolarkii inna soo gelayay ayaa baahidii loo qabay doolarkana ay korodhay. Maxaa kordhiyey? Waxaa ka mid ah xitaa sida raflayaashu ii sheegeen DB World waxay adeega ku qaadataa Somaliland shillings, habeenkiina waxay ku bedelataa doolar. Sidoo kale qaadka oo dadka inta badan cunto isna waxaa lagu iibiyaa Somaliland shilling, habeenkiina waxaa lagu bedelaa doolar lacag ka badan 200,000 qaran nus milyan baa ku qiyaasan habeenkii. Labadaasoo culma ka soo qaadanaya waxay ahayd in xukuumaddu labada ganacsiyaasha qaadka iyo DB World sida la sheegayo midna account kuma leh banka dowladda. Marka waxay ahayd in xukuumaddu ku dhiirigeliso in lacagta Somaliland ay dhigtaan oo ay adeegsadaan banka ama xisaaba ka furtaan banka.